waxaa maanta magaalada Buuxoodle ka dhacay kulan ay isku yimaadeen ururada bulshada ee ka jira magaalada Buuxoodle. Kulankan ayaa ahaa mid isxogoreysiya, waxa uuna ka dhacay xarunta maktabadda akhriska ee qoraalka. Kulankan ayaa ahaa mid bugaag lagu deeqayay maktabadda akhriska ee qoraalka. Waa kuwan qaar ka mid ah ururada bulshada ee ka soo qayb galay kulankan. Dad ma ogtahay ay dhab ka tahay waxa ay wadaan? Dad doonaya deegaanka inuu horumar gaarsiiyaan, waxaan isku qabin baladooniyan oo muuqataan iyo in maktabadda aad la shaqaysaan oo bandhigyada buugaagta aad timaadaan, kuwa suugaanta aad timaadaan, kuwa sheekada lagu tartamay aad timaadaan, dowladahan aad ka soo qabgashaan baa idinka baahanahay. Taas oo ah sidaa u jeedaanba waxaan horey ku sheegnay in maktabaddu hadda olole uu socdo, ololahaas oo ah ciddi dhaqaale ugu deeqaysa, ciddi baa ugu deeqaysa, ciddi agab kale maktabada ugu deeqaysa. Kaasoo anfici doona jiilka maanta jooga, jiilkanani joogna, iyo jiilkeena dambe labadaba anfici doona. Waayo waxaa la yiri intaad wax taqaanid wada akhridaa. Hadalka waan ku dheeraaday mid aan haddana usoo daadago ururka aan xaggiisa u daadago in waxa la yiraahdo xusbi gaara maktabadii iyada la yiri way ku shaqo leedahay waxbay ka qabataa. Middaas sida aad uga baxdaan ama middaas si aad uga weynaataan hanka kordhiyo wuxuu kaa mudan yahay qofkaasu inaad wax la qabatid. Cumar bin Khadaab radiyallahu anhu ba wuxuu yiri qof hadii aan hal erey ka faa'iidi lahaa, hal erey maalinta haddan ka faa'iidi lahaa, hadda waa hal erey kabaha ii qaad hadduu yiri waan u qaadi lahaa anigu kabaha hadduu ii qaad oo deegaanka ka mid ah haddaan ka qaab qaar ka mid ah inaan ka magacaabo wuxuu deegaanka ku soo kordhiyay macallimiin laga dalbay waddanka Bangladesh iyo waddamo kale inuu soo dhaweynteedii ka qayb qaatay iyo ardayda cusub ee deegaamada sidoo kalena wuxuu qayb weyn ka qaatay kulamo badan oo deegaanka ka dhacay oo ay ka mid yihiin sida ay walaaladeenaga u rameeyeen deegaanka nadaafadiisa oo sida hawsha in la hagaajiyo laamiga iyo waxyaalo kale oo badan ay caaqiladu iyo dad cidna toona aan aysan dadkii gaalileyda haysa ay mar qoro ka hadlin ba annagoo midkayna inteeda ururka ku midowday aan midna gaalid aan sandee kahayn oo darawalla kahayn krisbiina kahayn baanu garanay aan nigi horyaadhayn annagoo aanu samayno waanu bilownay ilaahay markasa waanu baraanunay walaalayaalow waa habeenna dhowr ah intaanu fikiraynay annagoo isweydaarsanayna maxaa dadka dal iyo dalka iyo dadka u qaban kartaan dhaxalna uga tihi kartaan jiilka idinka dambeeya. Maanta heegan waa inay kor u qaadaan waxa loo yaqaano horumarka iyo kor u qaadista waxa loo yaqaano horumarka deegaanka, kaasoo ah mar kasta wax loogama maarmaan u ah inay dhalinyaradu samayso. Waana ogtihiino deegaan kasta ama waddan kasta waxa kobcinta ka qaata deegaankaas inuu horumar gaadho waxa weeye waa dhalinyarada. Waxaan u malaynayaa maanta waxaa lagu fadhiyay ilaa 5 urur amaba wixii ka badan. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa naadiga akhriska iyo qoraalka oo Jaamac Cumar Ciise barnaamijkan ay galabta u qabteen ururada ka jira gobolka Cayn. Waqtiga oo kooban awgiis galabta waxaan isugu nimi isbarasho. Hadda galabta marka aan saas dhalinyarada u eegay koox walba ana soo xirtaan lay ismay oo liiri soo xid wax badan oran maayo horto dowlad jir baa loo baahan yahay iyo gacmood jir baa xugooyeen baa leh markii aan fool ma dhaqdo nin loona jira Cabdullaahi Muuse oo hore ka mid ahaa baa lahaa isku tiirsanaan bay laba gacmood tamar ku yeeshaan tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixi haddii mid uu kali taagan tahay tarma goysin. Kan ayaa ku soo dhamaaday jawi aad u wanaagsan Iid Maxamed Cabdi telefishinka caalamiga Star TV magaalada Buuxoodle ee xarunta gobolka Cayn.